Wasaaradda Arrimaha Amniga Maamul Goboleedka Hirshabeelle ayaa soo saartay amar ku socda dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya iyo kuba isticmaala ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Qoraalka soo baxay Wasaaradda Amniga Hirshabeelle ayaa waxaa lagu sheegay in khatar amni iyo mid caafimaad ay leeyihiin maandooriyaasha noocyadiisa kala duwan ay ugu horreeyaan xashiishka iyo qamriga ayna dhibaato u geysteen dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasaaradda Amniga ayaa fartay hay'adaha amniga maamulka, booliska iyo nabad sugidda inay tallaabo adag oo amni ka qaadaan dadka ka ganacsada iyo kuba isticmaala waxyaabaha maanka dooriya si looga hortago dhibaatooyinka badan ee amni oo ay leeyihiin waxyaabahani. Qoraalka Wasaaradda Amniga Hirshabeelle oo sii socda ayaa sidoo kale digniin u dirtay dadka ku howlan ka ganacsiga muqaadaraadka, diyaarintiisa iyo beeristiisaba, waxaana wasaaradda sheegtay in cid kasta oo arrintani lagu arko laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Amarkan cusub oo ka soo baxay Wasaaradda Amniga ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey isticmaalka maandooriyaha uu saameyn weyn ku yeeshay deegaano badan oo ka tirsan Soomaaliya. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.